gantaalo ay soo galeen ciidamada waddanka Ruushka ayaa ku dhacay meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Lviv ee galbeedka dalka Ukraine oo ku taala xadka waddankaasi la leeyahay waddanka Poland. Ma jiraan warar dheeraad ah oo sheegaya khasaaraha arrintaasi ka dhashay inta uu leeyahay. Gegida ayaanse iyadoo wax weerar ah la kulmin sida warbaahinta Reuters u sheegay duqa magaalada Lviv Andrei Sadovi. ضرورة قيقة هي الأركية أما اللقاء أركية ديغان ذا كاك دو قاقيدة ديارة ذاها عدنا عاكالاتو داد بدبادي أيا بلابي إن أي كاسو بحانا مسرح كويا لا مغالا دا مريابول هالكاسي وقانتالوه وروشكو سوغاني أي كودعان مالنتيار بعدي بقلال داد أواي كجيران عرور هي الأمنسان يهي إن أي قباد كدكتان مسرحة درماها اي مغالا داسي كويا لا مغالوه دينعا ساتلايت كا وقوبتا لغا قادي كواسي او لغا هلي شركة دا دينعا تكنولوجيا دا هوا دا ساريه اي مغا عيدا لوسو غابيو مسكر ايا موجينا ايا ارايغا عرور او كوقرون افكا روشكا كاسي او لغو حردي ودوينكا مسرحة سي هرمرا ما عدا انتو قوف اي ويرر كاسي كبد بادي اما باه كوديماتي مدحوينها ودنكا توركيغا رجب طيب اردوغان ايا خدكا تلافنكا وحاو كلاها دلي ديجي سودنكا روشكا فلادمير بوتين مالنتي خميس تاهيده سي او مرتي قليو إساقا يهو قامياها ودنكا يوكرين فلادمير زلانيسكي اينا ودا هادل توس اهو غيشان سيدا لغو حالينا يو حالة دا حيصد كتاقن ودنكا سي ورسا حافداد كاسو بحي مدحتو يدا ودنكا توركيغا عيا لغو شاقي ان اردوغان و بوتين و شاقي ان هشيسكا لغيقارو اريباها قار اي او باهان كران كولان دحمرا مدحدا لبدا دل اردوغان عيا سيدو كرات شاقي ان حباد جوجين يو حالوارا اي ودا هادل لداني اوهر سيدي كران لبدا دل سيدا لغو حسي بيانكا كاسو بحي حافيسكا مدحتو يدا ودنكا توركيغا مجرتو وربحن رسمي اه او لغاسو ساري ورردي كدعي مانتا مغالا دا لفيف يسيدو كالاتو مغالوين كواوين كالاتو او ودن كا يوكرين عصيش تيفيغا يوكرين 24 ايا وحا او عدي ان ويران صدح قراح لغا مغلي قدها مغالا دا لفيف مدحوين جو بايدن وبوتن كوتل مامي كالي تاليا قعان كو ديغلا ايا وحا او عدين دونا مدحوينها ودن كشينها شين جيمبين مانتا ان شينوهو او قادي دونو مسوليا دا طلابا كستا او اي كو تاغيران gardarada ruushka ee dulanka waddanka Ukraine sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken mar uu la hadlay saxaafadda dalalka Japan iyo Australia ayaa iyaguna maanta cunaqabtayna horle ku soo rogay waddanka ruushka kuwaasi oo ku ciqaabaya dulanka uu ku qaaday waddanka Ukraine dhinaca kale to waxa wali culays badani uu ka taagan yahay dagaalka Ukraine ee Ruushku uu soo qaaday dhibaatada uu horseeday dhinaca shidaalka iyo sicir bararka dunida dawladda isutaga Imaaraadka Carabta ayaana waxay sheegtay in ay daneeyso iskaashi ay Ruushka kala yeelato xasiloonida tamarta caalamka sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan oo booqasho ku tagay magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka tan iyo markii uu bilowday dulanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine waxa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo gaaska ee suuqyada caalamka maadaama dalalka galbeedka ay cunaqabtayno noocyo badan saareen xukuumadda Moscow wadamada Yurub oo si weyn u isticmaali jiray amaba ugu tirsana gaaska Ruushka ayaa bilaabay in ay ka caroodaan dalalka dagaalka uu ku qaaday Ukraine sidoo kale tana ay codsi u diraan wadamada khaliijka gaar ahaan Imaaraadka iyo Saudiga in ay kordhiyaan wax soo saarkooda shidaal iyo gaas si ay u buuxiyaan kaalinta uu waddanka Ruushku baneeyay labadaasi waddan ee Carabta ah ayaa ilaa iyo hadda ka cagajiidaya baaqyada uga imaanaya waddanka Mareykanka iyo sidoo kale to wadamada reer Yurub kaasi oo ku aadan kordhinta shidaalka iyo gaaska ay soo saaraan Riyad iyo Abu Dubai ayaa waxay sheegeen in ay u hoggaansamayaan heshiis ay horey u galeen dalalka ku midoobay OPEC iyo xulufadooda oo Ruushku uu ka mid yahay kaasi oo lagu
xakamayn ayo wax soo saarka dhinaca shidaalka si dheelitir dunida ay u gaarto. Waa muhiim in la ilaaliyo sixirka tamarta iyo cunooyinka suuqyada caalamka. Waxaana soo dhaweynaynaa in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda Ukraine. Imaaraadku waxa uu diyaar u yahay in uu xoojiyo dadaallada nabadda ee lagu raadinayo xal waara, ayuu yiri wasiirka Sheikh Abdullah oo garab taagnaa dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Imaaraadka ayaa u muuqda mid aan hadda rabin in uu iska fogeeyo waddanka Ruushka oo culays adag kala kulmaya dalalka galbeedka. Abu Dubay ayaa ka maqnay deeqarar dhowaan golaha ammaanku uu codeeyay oo ka dhanaha duulaanka waddanka Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale door muhiim ah ku leh heshiiska nukleerka Iran, kaasi oo u muuqda mid mar kale ay dhinacyadu isla meel dhigi karaan amaba la isugu soo noqon karo wadahadalo. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa doonaya in heshiiska cusub ee dhinaca nukleerka lagu daro gantaalada balaastiga ee Iran ay leedahay, kuwaasi oo ay u arkaan inay khatar ku yihiin Bariga Dhexe iyo wadamadooda guud ahaan. Xaaladda dagaalka waddanka Ukraine oo maalintii 23-aad galay, xaalkiisuna weli uusan deganayn, ayaan ilaa iyo hadda aysan jirin wadamo caalamka oo dhan iska wada raacsan sida golaha ammaanka ama jamciyadda qurumaha ka dhexaysa, kuwaasi oo isku waafaqsan hannaanka iyo tallaabooyinka laga qaadayo ee laga yeelayo guud ahaan arrimahan. Caqabadda ugu weyn ayaa waxay tahay in ay xilligan soo baxayaan wadamo si toos ah ula safan waddanka Ruushka, taasi oo dhici karta in ay mar kaleeto xiisadda colaadda ee Ukraine sii huriso. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine sida caasimadda Kiev iyo magaalada labaad ee Kharkiv, intaba waxaa ka socda dagaalo culus oo duqeymo oo aysan u kala meeldeynin ciidamada waddanka Ruushku, waxayna Ukrainiyiintu sheegayaan in ay iska caabin toos ah sameynayaan xilligan. Dadka shacabka ah ayaa si toos ah looga daad gureynaya dhammaan meelaha ay xilligan suurtagalka tahay in ay ka suurowdo. Hadalka Erdogan ee soo baxay ee la xiriira in dhinacyadan wadahadal la dhex dhigo ayaa isaguna waxa uu ku soo aadaya toddobaadyahu madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu codsanayay in xiriir toos ah isaga iyo Vladimir Putin ay yeeshaan si ay uga wada hadlaan xaaladda guud iyo xiisadda waddankiisa ka taagan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dhinacyadani ay heshiis rasmi ah gaari karaan haddii ay suurtagal noqoto in ay kulan toos ah labada dhinac yeeshaan. Dhinacyadan oo midba dalabyo kala duwan oo isagu u arko maslaxadda waddankiisa wata iyo tan dadkiisa, ayay adkaan doontaa in mar iyo labooba ay isku waafaqaan arrinta ka taagan halkaasi dagaalkana si toos ah loo joojiyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Ukraine oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in kadib markii uu Ruushku ku adkaan waayay dagaalka ay xilligan ka shaqeynayaan, sidii ay dadka iyo dalka Ukraine iyo goobaha wax soo saarka sida warshadaha ay dhibaatooyin kala duwan u soo gaarsiinayaan. Waxauna hadalkani ku soo aaday xilli wararka qaarkood ay sheegayaan in gantaaladii magaalada Lviv ku dhacay maanta ay burburiyeen mid ka mid ah xarumaha dayactirka diyaaradaha ee ugu waaweyn waddanka Ukraine oo ku taalay magaalada Lviv ee waddankaasi, taasi oo xilligan ah magaalo xuduudeed. Haddii ay ku sii wadaan ciidamada Ruushku duqeymaha ay ka wadaan dhinaca xuduudaha sida dhacday maalin toddobaadkii hore ahayd, in ay dhici karto in wadamada reer Yurub sida Poland oo kaleeto ay tallaabooyin qaadi karaan ama NATO oo hubkeeda ku soo daabulaysa halkaasi ay tallaabooyin ay ugu magac darto iska caabin ay kala hortagi karto waddanka Ruushka. Sidoo kaleeto dowladda Shiinaha ayaan weli ka hadlin hadallada iska soo dabadhacaya ee waddanka Mareykanku uu kaga hadlayo arrinta Moscow, ayna ku canaananayaan inaynan marnaba garab ku siinin dagaalka Ukraine. Dowladda Shiinaha, inkastoo ay aamusan tahay, waxaa la aaminsan yahay inay garab muhiim ah xilligan u tahay Moscow, sababtuna waxay tahay in ay isticmaalayaan dhammaan waxyaabaha bangiyada ee waddanka Shiinuhu u leeyahay kadib markii laga xayiray tii waddamada caalamka. Sidoo kaleeto dowladda
موسكو ayaa waxay sheegtay in ay si toos ah ula wareegi karto shirkado waaweyn iyo diyaarado aad u tiro badan oo reer galbeedku ay leeyihiin oo yaalla garoomada waddankeeda waxayna sheegeen in ay qayb ka noqon doonto tallaabooyinka kala duwan ee ay kaga jawaabayaan dagaalka ay reer galbeedku xilligan ku soo qaadeen